Hildan Maidane adigoo mahadsan baraton baad markii dhawayd saragteen baraton si fiican baad u salaantay waxaad u sheegtay inaad shalay toole ka tagtay maxaad u sheegtay baratonka wada hadashay markaas ka can qaadeen maanta ilaa waad ka tagtay xisbiga kulmiye Hildan waan oday baran waan nin masuula oo golaha ka wada midna way waxaan ka tagayna baraton ma ahayn musaa madaxweynahay ninka hoggaamiyaha xisbiga kulmiye ah ee cadaalad darradu garab taalla ka tagay adigoo xildhibaan kasoo baxay xisbiga kulmiye ah anigoo ah xildhibaan kasoo baxay xisbiga kulmiye gobolka awdal umadna sida mas-uuliyaddeedii markii la yidhi inaanba gobolka awdal ka miisaan badan ayaa nabad allah ku yeela kulidda madaxweynan mudayca galbaa meesha jooga maxaad u sheegtay faratoon maxaad u sheegtay maxaad ku tiri waan cibaadaystay baad ku tiriyo maxaad ku cibaadaysatay anigoo cibaadada maxaad uga jeedaa camal kasta oo wanaagsanood qabatahay iyo cadaaladood ummadda ugu hiirisay waa cibaadada marka waxaad leedahay waxaan u codaynaya cabdirasaaq khaliif axmed guddoomiyaha garabka isbahaysiga baarlamaanka u tartamaya صحفي ما ها إن قصر قصر سعيد هذا ما لكن إلهي في عدالة وما دوقه هيلية ما كانوا حنقول هيلنا إن واحد نوصل دوست ما شيء كيجي مشاري بعد قادني وعدالة إن حلبان ميداني وحل الشيء يا خلاف فروي دين كده حياة دي جيو إن حسب يا كل مية عم حكومة دعوة لجوء إيدي أرمم مصر مصر وقت جاد ماير كايد عدد درتيد inaad uga tagtay xisbiga kulmiyaha isbahaysiga ugu biirtay maxaa ka jira arrintaasi oo lagugu eedeeyay xatooyo waqtigii aad maayarkaaga xilka ku weyday horta taas lafteeda waa dambi adiga laftaada dambi ku jira waxayna qofka maxkamadda ku cadeeyeen way laakiin eedeyn baa lagu jeediyay waa lagu eedeeyay baan ku dhaanu aanu dambi baad samaysay kuma dhihin laakiin waa lagugu eedeeyay halka iyo dhigis way xildhibaan soo dhawo eedu qof baa adigaaga maanta jooga halka waa laska waa lagu yeedhi karaa waa lagu eedeyn karaa way laakiin waa lagugu cadeeyaa oo maxkamad xukunku ku jirta marka taan anagu muuse isagu maaha hay-adihii maxkamadda haysa ma mas-uulkii wadda kagu sareeyey waxaan ka wada hadlaynay waxay ahayd arrimaha shirgudoonka iyo cadaaladda in ummad cadaalad loo sameeyo shirgudoon baa la doonayay ummad baa loo qaybinayay somalilandra ninkaasi wuxuu yidhi ree awdaladaatii waxba idinma hayo siday ku dhacday markaan weydiinayna inaan baa iniga miisaan badan buu yidhi haddaad tihid ree awdaloo ee inaan ka cancaa inankaas waa nin isaaqu intaasuu isaaqu tirsanayaa maxaad ku cadaynaysaa inuu sidaa yidhi madaxweyne anigu lillaahi kitaabtahay maxaad u cadaynaysaa cadayn maxaad u haysaa anaaba kula hadlay anigu halaka deeg maxaad ku cadaynaysaa siyaasada waa lagu kala aragtid wanaan karaay waan sor fadhine waana loo wada jooga shan xildhibaan oo gadabuur